Qurantiisa Nadkiitagay waxaa gobollada deegaanka Soomaalida ku dhufatay abaar weyn, taasi oo saamaysay dad iyo dunyo u badnaa reer guuraa oo isugu jiray beeraley iyo xoolo dhaqato. Goobtan aan hadda ku suganahay waxay ka tirsan tahay degmada Gursum. Waa goobihii xilliyadii abaaraha aan sida weyn uga soo warramaynay, kana daawanayseen warbixinnii aan ka soo diyaarinaynay telefishinka CBA. Mar kale, waxaan maanta ku soo noqonnay iyadoo muuqeedu isbeddelay. Guud ahaan, dadkii ka soo duulay gobollada deegaanka Soomaalida ee xoolaha faraha badan watay ee goobtani ku sugnaa ayaa badhkood hadda ku sii sugan yihiin, halka kuwana ay deegaanadoodii ku noqdeen. Taasi waxaa keenay kadib markii roobkii gu'ga halkan ka curtay. Guud ahaan, muuqii buuraha madoobaa ee argagaxalaha waxa uu noqday mid aad u qurux badan, indhuhuna ku doogsadaan. Haddaba intaasi ka bacdi, marka laga yimaado bishii Ramadaan wixii ka dambeeyey, waxaa si maalmo maalmaha u bilowday roobab ay dadku aad ugu qabowsadeen. Arrintaas iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadda ka hor dhulku diraac buu ahaa, deegaan baan inheshay oo roob baa da'ay. Dhulku eega hadda si fiican buu la soo geeda baxaya, arigu maanta iyo shalay madow buu daaqayaa. Hadda kadibna inuu dhargo unbaan walaal Ilaahay ka rajaynaynaa. Muuqa dhulka meelo ka mida meelihii ay abaartu sida weyn u saamaysay waa mid isbeddelay. Weli way jiraan gobollada qaar ka mid ah oo laga soo sheegayo inay weli roob la'aani ka jirto. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, degmada Gurzum.